بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وعشر كيني لبعض يكون سبسنا جنتيسكا عشر كيني نحن نقار كدونا ما كل جنينا the structure and function of DNA DNA ده ما هي تسيدها نوله ولي هي قاب بسميت كده هي شغوين كاي قبطه محي DNA ده قصة ما يسنت هاي قريبا هيك كون تهاي محي هين سدي DNA ده قصة ما يسنت هاي قاب كيبي DNA ده قصة ما يسنت هاي waxyaalaha components ka ah ay ka sameysan tahay maxay yihiin iyo shaqooyinka aasaasiga ah ee DNA-du qabato ayaynu ku arkaynaa ugu horeyn structure ka DNA-da markaynu ka hadlayno kalmadda DNA waxay u taagan tahay deoxyribonucleic acid wa DNA-du waa shay ama waa molecule waa polymer kaasiyo ka sameysan polymer waa molecule badan isku tagay way macnaheedu kaasiyo ka sameysan shayyo la yiraahdo nucleotides shayyada nucleotides ka la yiraahdaana waa shayyada sameeya ama waa building blocks ka ay ka sameysan tahay DNA-du ay ka sameysan tahay marka DNA iyo kaliya kaga hadlaynaa waxa kale oo muhiim ah in RNA-da lafteedana kaga hadalo marka waxaanu leenahay DNA iyo RNA building blocks ka ama waxyaalaha aasaasiga ah ee ay ka sameysan labadooda marka la isugu geeyo waxaan oran doonaa markaasi waa shayyo la yiraahdo markaasi nucleotides weeyo ama nucleic acids la yiraahdo nucleic acids ku maxay ka sameeyeen hadaba iyagu number 1 maxaa leenahay marka genetic material ka DNA-da iyo RNA-da waa molecule polymerisa kuwaasi oo ka sameysan wax la yiraahdo nucleic acids ama la yiraahdo nucleotides nucleotides ku maxay yihiin nucleotides ku waa molecule iyaguna ka sameysan saddex shay ka sameysan sonkor sugar ay ka sameysan laba waxay ka sameysan markaas wax la yiraahdo nitrogenous bases sonkoro nitrogenous bases aasaasiyo nitrogen ka sameysan ama bases nitrogenous bases ama mararka qaar koodna la yiraahdo organic la oran karo markaas organic bases maadaama ay nitrogen ku jirto carbon iyo hydrogen ay ku jiraan waxa kale oo ay ka sameysan yihiin oo saddexaad markaasi phosphate group marka DNA-da iyo RNA-da waxay ka sameysan yihiin saddex shay koow waxay ka sameysan yihiin wax la yiraahdo sugar sonkor bay ka sameysan yihiin laba waxay ka sameysan tahay DNA-da oo labaad markaasi wax la yiraahdo nitrogenous bases ama organic bases bay ka sameysan tahay saddex waxay ka sameysan tahay phosphate group saddexda shay oo isku tagay ayaa waxay sameeyaan DNA iyo RNA bay sameeyaan saddexdooda oo isku tagay ayaa DNA iyo RNA sameyn doona markaas marka maxaynu leenahay ugu horeyn DNA and RNA is made up of nucleotides ama nucleic acids DNA and RNA are made up of waxay ka sameysan yihiin nucleic acid ay ka koobin ay ka sameysan nucleic acid ay ka sameysan nucleic acid isku ma hayo nucleic acid isku ama waxaan oranaynaa nucleotides noo oran karnaa nucleic acid isku ma hayo ama nucleotides isku ma hayo waa the building blocks of DNA and RNA waa waxyaalaha aasaasiga ka sameysan tahay DNA-du iyo RNA-du nucleotides ama nucleic acid waxay are the building blocks waa aasaasiyada dhisa ay ka sameysan yihiin blocks ama waxyaalaha aasaaska ay ka dhisan yihiin of DNA and RNA kaasam waxaa la yidhaahdaa nucleotides baa la yidhaahdaa haddaba nucleotides maxay ka sameysan yihiin ama ay ka kooban yihiin nucleotides are made up of three components saddex shay ka sameysan yihiin hore u sheegnay saddexda shay ka sameysan yihiin aan eegno markaas nucleotides waxay ka kooban yihiin saddex shay nucleotides intaana nucleotides tagin DNA maxay u taagantay RNA-da waxay u taagantahay DNA waxay u taagantahay D-dani waxay u taagantahay deoxyribo N-tani waxay u taagantahay nucleic
nucleic. Eed waxay u taagan tahay eedani waxay u taagan tahay acid. Acid. Waa nucleic acid weyn. Waa DNA. Waa deoxyribonucleic acid. DNA marka maxay u taagan tahay? DNA waa loo soo gaabiyay markaas. RNA maxay u taagan tahay? RNA-du iyaduna maxay u taagan tahay? RNA-du waxay u taagan tahay waa ribonucleic acid. Waa ribonucleic acid. Ribonucleic acid bay u taagan tahay. Marka maxaynu ka bilownay? The structure and function of DNA. DNA is maxay ka samaysan tahay? RNA-du labaduba nucleic acid is waxa la yiraahdo. Kuwaasiyo ah nucleotides na la yiraahdo. Nucleotides kuna waa building blocks of DNA and RNA. Waxyaalaha aasaasiga ah DNA-du iyo RNA-du ka samaysan yihiin. DNA-du waxay u taagan tahay deoxyribonucleic acid. RNA-du waxay u taagan tahay ribonucleic acid bay u taagan tahay markaas. Aynu bilowna haddaba structure-ka. Nucleotides maxay ka samaysan yihiin? Nucleotides are made up of three components. Nucleotides waxay ka kooban yihiin saddex shay. Nucleotides are made up of. Waxay ka samaysan yihiin nucleotides kuwan soo socda. This is the nucleotide. Nucleotide kuwa. Wuxuu ka samaysan yahay saddex shay. Saddex shay buu ka samaysan yahay. Waa saddexdan shay uu ka samaysan yahay aan eegno. Ugu horreyn wuxuu ka samaysan yahay sankor shan kaarboon leeyah oo la yidhaahdo magaceeda pentose sugar. Pentose sugar. Sankor shan kaarboon leeyah. Laba, waxa kale uu ka samaysan yahay nitrogenous bases. Nitrogenous bases la ka samaysan yahay waa asaasi nitrogen ah. Saddex, waxa kale uu ka samaysan yahay phosphate group ayuu ka kooban yahay. Phosphate group buu samaysan yahay. Bentos sugarka waxa kaloo la yidhaahdaa ribose sugar ama ribose baa la yidhaahdaa. Oo kelmadda hadday u dambayso ISO waxa weeye biology marka la joogo waxay u badan tahay inay tahay sonkor ama sugar inay tahay. Nitrogenous bases kama magacooda labaad waxa la yiraahdaa organic bases noo la yiraahdaa. Hadaba nooca bases ka ah ee ay ka samaysan yihiin DNA iyo RNA ee weyn eegi doona. Bases kana waa imaan doona sugar kan kaga bilaabo. Sonkortu waa sonkor shan kaarboon leeyah. Waa sonkor noocaan samaysan. Waa shan kaarboon leey. Hase ahaatee ringiga waxa sameeyay afar kaarboon oo keliya. Kaarboonkii shanaad waxa buuxiya oxygen baa buuxisa. Kaas waa carbon 1, carbon 2, carbon 3, carbon 4. Kaarboonkii shanaad leey dibadduu baxsan yahay. Waa kaarboonkii shanaadna waa kaas. Marka waa carbon 1, carbon 2, carbon 3, carbon 4, carbon 5. Ringiyadan ama koonayaashan waxay u taagan yihiin kaarboon ay u taagan yihiin markaas. Oo halkan waxa ku jira kaarboon, halkanna kaarboon, halkan kaarboon, kaarboon waa kaarboon weyn. Haddaba markaynu saan nidhi, kaarboonnadii markaynu saa u qornay, marka la joogo kaarboon 3 iyo kaarboon 1, labadaa kaarboon marka la joogo, waxaa ku dhaga hydroxide. Haddii hydroxide uu ku dhago waxa sankortaasi la oran doonaa magaceeda ribose sugar. Waxa loo bixinayaa kaliya ribose sugar. Hadday sidani dhacdana eegada sankortii shanta carbohydrate baan qoray. Waa taas sankortii shanta carbohydrate marka aan qoray number of carbonskeedina aan wada saa u qoray. This is carbon 1, carbon 2, carbon 3, carbon 4, carbon 5.
carbon toogii waa kan waa waxa ku jira tusaale ahaan sidan weeye marka horeba waa isku nooc marka labadan iyo hase ahaatee markaan oksijiinta ka saaro sankartani waxay isku bedelaysaa ribos magaceedi marka uu noqon maayo wax noqonaya ribos oksijiin laga gooyey maadaama ribos hal oksijiin laga gooyey waxaanu bixinayaa deoxyribos maxay tahay waa ribos sugartii oo ay ka maqantahay oksijiinta ku taala kaarboonka labaad maxay tahay ribos sugartu labada kaarboonka iyo triga waxay ku leedahay hydroxide deoxyribosuna kaarboon tuuga waxay ku leedahay hydrogen keliya kaarboon trigana waxay ku leedahay hydroxide hase ahaatee waxaa ka maqan oo keliya deoxyribosta sida magaceedu inoo sheegayo deoxy oksijiin baa ka maqan oksijiintaasi halkay ku taallaa ka maqani waxay ka maqantahay kaarboonka labaad ayay ka go'antahay ama ay ka maqantahay markaas marka ribos iyo deoxyribos maxay ku kala duwan yihiin oksijiin bay isdheer yihiin hala oksijiintaasoo ku taalla kaarboonka labaad ka maqan marka ribos sugarka waxaa ka samaysnaan doona rna-da deoxyribosna waxaa ka samaysnaan doona dna-da ayaa ka samaysnaan doona marka hadda waxaad ihaysaa hal farqiya u dhexeeya dna-da iyo rna-da oo rna-du inay ka samaysantahay ribos sugar dna-duna inay ka samaysantahay deoxyribos deoxyribos iyo ribos waxay ku kala duwan yihin baad ay garanaysaa oo ribosu inay leedahay carbon 2 iyo 3 hydroxide deoxyribosuna carbon 2 inay hydrogen keliya ku leedahay carbon 3-gana inay ku leedahay hydroxide keliya halkaa waxaan ku dhaafaynaa markaa sankoraha ay ka samaysan tahay dna-du waxaynu tegaynaa hadda basiska ama nitrogenous basiska ay dna-du ka samaysan tahay ayaynu tegaynaa waxaynu hadda eegaynaa waa nitrogenous basis ama organic basis nitrogenous basisku waa aasaasyada dna-du ay ka samaysan tahay ee dna-da markaasi ribos sugarkan kusii xidhan waxaynu u qaybinaynaa laba nooc baan u qaybinaynaa based on their structure qaab dhismeedkooda inagoo eegayna oo qaarkood waxay u jiraan structurekooda markaan ka hadlayno double ring qaarna waxay u jiraan single ring qaar waa double ring isku dhegsan qaarna waxay u jiraan single rings bay u jiraan marka kuwa double ringska u jira waxaan u bixin doonaa markaa biurenes kuwa single ringka u jirana waxaan u bixin doonaa byrimidines baan u bixin doonaa markaas marka biurenka iyo byrimidinta ayaynu labadoodaasi eegaynaa